xoghayihii duulista iyo hawada xisbiga mucaaridka ee wadani Nuruddin Diini ayaa waxa uu maanta shaaciyay in uu iska casri xilki iyo xubinimadii xisbiga mucaaridka ee wadani. Xoghayaha oo ka hadlaya sababaha uu iskaga casri xisbiga wadani ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa ee guud ahaan shacabka reer Soomaaliland iyo saxaafadda madaxbannaan ee Soomaaliland ba aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan doonayaa inaan saakaydii ku yeeray inaan idiin sheego waxyaabo aad u muhiim ah ee siyaasiyanna mustaqbalkayga siyaasigaana ku sahabsan khuseeyana. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan shacabka reer Soomaaliland iyo saxaafadda u sharaxo sababaha ugu muhiimsanee aan uga midka ahaa xisbiga wadani oo aan ahaa xogayii duulista iyo hawada, ahaa xubin golaha dhexe ah, ahaana xubin guddida fulinta ah. Waxaan halkaasi u joogay ama xisbiga uga mid ahaa muddo 3 sannadooda inay maxaytulo nidaamka dimuqraadiyadeed nimaanka dimuqraadiga ah ee dalku uu noqdo mid kora, kaalin gala, hana qaada, dhalinyar ahaana aanu noqono kuwo saxwo aanay ka muuqan qabyaalad iyo xafiltan iyo xigaalaysi is-eriyad aanu ku dhex korno kuna dhex barbaarno shacabka reer Soomaaliland iyo dalkana wax weyn ugu tarno. Taasaan wadani ku joognay. Wadani hiil baanu ahaa oo muuhayn haybtay. Waxaan ahaa shakhsiyaadka kooban ee taraxayay ee sida hagarleyda ah ugu shaqaynayay uguna hagarbaxayay hadh iyo habeen, taasi oo aan doonayo inaan muujiyo ruuxda iyo kartida iyo dadaalka xaddaafka ah ee qof ahaan igu jira mujtamaca reer Soomaaliland. Sidii aan xisbiga ugu shaqaynayay uguna hagarbaxay, dhammaantood waa ka markhaati, waanay ogaayeen. Maanta tahay maalin sabtiya, jawga hargeysan yahay mid aad u qurxoon, bishuna tahay 23, waxaan go'aansaday oon go'aan ku gaaray gibi ahaanba inaan ka tanaasulo xisbinimadii xisbiga wadani, kana baxo xil hadday tahay, xubin hadday tahay, iyo haddii ay goola dhexatayba. Sababahan uga tegeyna waxaan jecelahay inaan bayaamiyo oo si cad oo saxarla qofna aanu ku margin, qof walibana ku qanci doono aan u sheego. Waxaan halkan ku diyaariyey oo dhinac kasta ka eegay 9 qodob dartood inaanan ka sii mid ahaan karayn xisbiga bahweynta wadani ee aan lifti ka qaato qof ka madax bannaana noqdo. Qodobka koowaad, xisbiga wadani wuxuu noqday mid lumiyey doorkiisii mucaaradeed, kana soo bixi kari waayey kaalintii mucaaradnimo ee bulshada reer Soomaaliland ugu dooratay inuu wadani noqdo xisbi mucaarida oo matala, kana soo baxa ururadii loo codeeyey 2012-kii, kaasoo xisbigaasi gadhwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Xamed Cabdillaahi, kuna gaadhaan hoggaanka dalka matalaana, kana hor yimaadaana dowladda jirta iyo xukuumadda iyo xisbiga kulmiye. Se xisbigu kaalintaa wuu gabay, manuu gudan, qof kastaana waa tabaya in doorkii mucaaradaadee xisbigu uu meesha ka maqayey. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taladii xisbigu waxay gacan u gashay cid aan siyaasadda u ehe lahayn, xisbigana ku joogta haybnimo, guddoomiyahana taa ku xigsanaysa, hadba sida iyagu doonayaan u maamulaya, waxay iyagu doonayaan soo saaraya, waxay iyagu doonayaanna ku dhaqmaaya. Waxaanad moodaa taladii xisbiga lagu hogaamin lahaa laguna wadi lahaa inay noqotay mid golo ka fuula oo sidii ciyaar batar oo la tumanayo wixii la doono laga yeeliyo. Waxaa luntay 3 hogaamintii xisbiga. Xisbiga wadani jihaasan oo shacabka reer Soomaaliland ay ku abshiraan, ku soomaan, kuna afraan hogaamintiisu maanta ma aha, ee way leexsantay, waana duuni badweyn heehaabaysa oo maxay hetoolay dabiilisidatu. Waxaan ahay ayay tiri gabadhii haystay baal dabiilisidatee, Allah hayow ibixi. 4, ma jirto mabaadi aasaasiya oo xisbiga wadani leeyahay kagana duwan yahay asxaabta kale ee u cidiyo kulmiye. Ma jirto sumad iyo baadisooc iyo aragti siyaasiya oo xisbiga u gaara oo qofka wadaniya ee Nuruddin oo kale ama la mid ah ee ka midka ah uu aaminsan yahay, lagu yaqaano hoggaankiisu aaminsan yihiin, ku dhaqmayaan, ku xisaabtamayaan shacabka reer Soomaaliland ay leeyihiin aragtida iyo mabaadidaasi waa kuwii wadani. Xisbi siyaasiya oo aan aragti lahayn oo aan mabaadi siyaasiya lahayn
من نقون كرو حسبي ومدنا بين بلو شيغي منش عيد شيغي كرتانا مبادئ إياها بقرال حسبي قولي إياهي وما أنت الراعة مجرتو سيدا درتيد وحن أن أركي مركة عين كاتحي قدهي سنة أنو تا أبوري كريويني سيحي كريويني حاجنا أي نقطي تا قولا كفولكا إنان إيادانا أمد أبياميو سببها درتود وقتكو شن مجران قرشيال حبايسان أول هذه أول الله فقري أو سياسي حسبي أن قرش سياسي لهين دل كنموه قامين كرو من الجهين كرو سيدا سيدرتيد مانت إستراتيجيال عد أو عفمات كو قرشيسان ودني مجرتو ميد وح براشدة وو قرشيساني مجرتو ميد ودوين كيه جددك وو قرشيساني مجرتو ميد بيها وو قرشيساني مجرتو هاي دي أنو متريه دولست ياها وده ميد أنو قرشيساني مجرتو حتى وحن محيطة طولي إلا معارضنا ونو هل كانت نصوفر يصنو لإلها ترش شيك نموي قرشيال سياسي يكوو مانت جوغان وكو بدلين حسب يقو مالها منو عبورين منا لحان دونو إتن أغهي ومنا عبورنا ليه حسب يقو أباهي يهي إسبدال طبع ريفون تانا والاقة بقانايا أولا ما سمين حسب يقو قوني بار إلا ما ننتو أرقاها إلا ما أنت لما أبورين لما نسمين إسبدل كيني كرا إن لغو قوليستو إيه وحاوي وهوين إن لي سورسدانا وحي موچين إيسا إلا أن لقارين دريقي قوشة شعب كانا أن أركتدو ده لغا توچو ميكرين حسبيغا شروينا وحاو قدن بيسي مركو أحا أرقا shirki golaha dhaxan buur ku qabanay wuxuu ahaa mid lagaga baqanayo ama lagaga cabsoonayo inuu xisbigu qabsado shirweydihiisi luguna soo doorto xubnihiisi hoggaanka ahaa gudidiisi fulinta iyo golaha dhaxay structure sax ah oo guuleysta oo umada lagu dhisana halka kula yimaada xisbigu wuxuu daba socdaa kulmiye halkaas laga sugaya wixii ka soo carooda ee aragtida siyaasiyo wax lagu hoggaamiya wallahi inaan laax laga jirin halka ma taalo سيدات حسب وضني وحو نغضي حرقيل او ان حين داب الحين او ان حين داب كعليا عندنا كحاراتي ميا هبيراتي اني جرين قف كستا مد حركة عبصودة مد دانا سياسية له وحا او كسو بيوشبته او كسو قنية اروري حسب جي وضني وحانا نغضي ميا الحركة اللاقة بحصودة وحو نغضي ميا الشخصية دانا السياسية او قارة له اي مادان oo ay ka mid noqdaan oo waliba tiradooda ay qabtaan waxaanan sheegi doonaa oo sharaxi doonaa insha Allah mustaqbalka yaani shakhsiyaadka xisbiga hoggaankiisa haya ee dana gaar ah iyo masalixiyo dhumasho ugu jira waliba shirka fadhiya sagal xisbiga wadani inta badan ma guuleysto kuma hoggaamiyo go'aamada siyaasiga ah uu qaato حسب جوانكي أوقات السياسية ها أن ميل مرين كرين حسب أن وحي أوقات سيد شركي سقولها دحيو فلنت لجوس أنزعي أن ميل مرين كرين ثلاثة أمضى مقعد كريو حسب جي ودري وح النقضي مركب كيتي تانك سيد أسرعي بدوين بورتة شري طلع ورحمة صارن حسب جو ودني درتينا وحينو أجي دونا حسب جو ودني سيد تانك حلو بورتة شري دهنو الشباب فيلوا كباح الشباب جروا كبير سقط حبا قيد عنا كبري سوا ودني ما نقول بوحى من يقف جروا يا أو أنا حين كلب هنا بريمج وحن كسوق بجبيني حسب جو ودني ما هيستوه جامية طريق سنكو هنون كرا من تشوجان هجان كوه جامية إنه حسب جنب بوليستو هجان كيسوح مريا إن كلوشان إيه صدن حمناد وانا شرعي درو ورد واقلنتو وحي يقول حسابتين وايين شرعي يدنو إلالين وايين غران مايو حسبي قو هقان كيسو يهي إسراكتر كيسو سيدي حي نمبر فورلين لقايو وحاوي تضبو حمنادو كليا حسبي قو وكبيري وحي الله عاساسي يدريقي وحيابها أن حسبي قو قوتكي وحيابها وقوة وين وحكمي ده حالة ده دلك كتاقن وحي الله قباهنا يدور كل الله قباهنا موقعدا تصالحانو كلا جبهه دعاره قدوميه عرو ما دام عرو اسكو هبي اسكو بيليهين
waxay ahayd ninka koowaad ee la dagaalama ee mudaynta dalka ka shaqeeya ee dalkii dadka isku yeera isugu luuduwa maadaama doonayo garoon cad inuu ku ciyaaro dalka hoggaaminaya sii xaada ee yidhaahda ciidanka aniga halaygu wareejiyo anaa nolol iyo miyir qab miduu ku keeni doono la dagaalami doona isagay ahayd laakiinse dhaliil aan meel weyn gaarsiisnayn ayay kaga hadhay xisbiga iyo hoggaankaba oo ah caroon cambaareynayna doorkeedina may qaadan waxaa kaloo jirta in dalka xaalado adagi ku jiraan waxaa ka mid a xaaladda galbeedka doorkii looga baahnaa xisbigu kamuu qaadan ee shariifka ahaa waxaana ahayd xisbiyadu mucaaridku inay iyagu wax weyn ka taraan arrimahaasi jira oo xukuumadda ku taageeraan oo shacabka ku baal istaagaan maanta somalilan waxay u baahan tahay cid isu ururisa mucaarid iyo muxaafid waxay u baahan tahay cid labada gacmoodbooda haysa ugu dambeyn waxaan doonayaan halkan si weyn u sheego maalintii dhoweytoolay markii aanu ku baaqnay bannaanbaxa haddana xisbiga iyagu markaanu taas samaynay aanu xabaddii beerka u dhignay ee raggii yaacayay fulayadaha yaaceen ee carabdalada lahaa anagu waxaan ka mid ahaa raggii safka hore kaga jiray somalilanna markhaati bay ka ahay haddana xisbigu isaga erga hoosta ka dirtay ilaa maantana waa ka muuse kula saaxiibadayda barka jaamac batuun iyo iyo xoogayihii guud ee xisbiga khadar cabdi ee xabsiga madheere maanta ku jira ee cidi aanay booqan karayn cidi soo eegi karayn cidda maanta halkaa dhigtay waa wadani ee ma aha xukuumadda yaan lagu eeday xisbigu wuxuu ahaa kii mas-uuliyiintiisa la soo bixila see muu garan cidda lahayd shir baanu dib cidda lahayd intii ummadda soo hor istaagtay waanu joojinay oo waanu hakinay adeer may hakinay way wadi kari waayeen oo way baqdeen aniguna taa ummadda kama qarin karo ninkii ummadda soo hor istaagay lahaa waanu hakinay muway hakine talay ahayd oo way baqeen waanay wadi kari waayeen sidaa markay tahay waxay noqotay in hadhcad cidlo laga helo kuwa aniguna kuwa cidlo laga heli doonuma ka mid noqon doona waxaana isiri go-aaga ka qaaday intaan cidlo lagaa helin kolleyba maalinba ninbaa cidlo laga helayahay waana ka qaatay ugu dambayn waxaan xisbiga kula talinayaa maadaamaan ka mid ahaa gun iyo beer aan u ogahay si hoose iyo si sarabana aan uga warhayo inuu xisbigu isu tashado reform lagu sameeyo sal iyo baara in maanta xisbiga isbeddelkiisa laga doono guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan cirro in halkaa laga daydayo iyo hoggaanka xisbiga iyo goolaha dhexe iyo guddida fulinta taasay maanta taladu taalantay weenata xisbigu ku badbaadi karayo sidan maanta ciridkan arkaayo ilkagamasuan sidaan ku arkayo maantana ma aha kii dalka aalan laha guntiiyo gebagabadii waxaan doonayaa inaan u madax bannaanaado doorkayga siyaasiga ah ee nin dhalinyaro baan ahay mustaqbalkan dalka kuleh in waxaan jecelahay ragga dalka hoggaaminaya inaan ka mid noqdo inaan aqoontayda dhiso oo wax iga dhiman aan biirsado jaamacadaha dalka galo oo si kasta oo qofnimo ahaan qofku aqoontiisa isu dhisi karo u madax bannaanaado hadday tahay maanta dhex baan noqonaya haddaan dhinac ahaa dowladdii aan culayska ku hayay xukuumaddiina waan ka dulqaaday maanta laga bilaabo cid welibana way tebi doontaa doorkiiyo kaalintii shariifka ahay halka aan kulahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dee fariintaasoo dhammaystiran baan jeclahay inaad idin bulshada gaarsiisaan haddana guntiiyo gabay waxaan idiin soo bandhigayaa kaarkayga iyo goolaha dhexe waa kan nuuradiin ibraahim oo cabdi oo xogayaha wadani ahaa nambarkiisuna yahay tirsiga 20-aad waxaana muuqata dadka ugu horreeya xusbiga inaan halkaasi ka mid ahaa maanta laga bilaabana waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo aragtidiisa iyo aaraadiisa si dhexdhexaada u soo bandhigi doona xogo badan oo muhiimana gadaal baan ka sheegi doonaa oon idinka faafin doonaa iyo weliba dhibaatooyin badan oo inta kasii waaweyn oo jira aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wixii aad su-aalo arrimahayga weydiinaysaanna diyaar baanu ahay way mudan haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo wax badan baad kasoo warantay dee xisbiga aad ka tirsanaabu ahaa xaalad adag buu ku jira maa la odhan karin waxaad ka baqatay xaaladan xisbiga ku jiro haddaad xaaladan ka baqatayna maxaa keena ad siyaasada soo gasho mar haddaad ka baqanaysa xaaladaha qaarkood maalintay u daran tahay nin ku diirsadaan ahay maalintii lasoo baxayay ninkagii baqanayay maanahayn cismaan oo kuwii ugu horreeyey baan ahay xaaladuhu markay jiraan noocan oo kale ayaa la kala baxaa waa marka caaniyo biyo loo kala baxo ee aan la suursan xaaladda maanta jirtay xaaladda adagee inoo muuqataa inaan xisbigii lagu hoggaamin karayn ayaa ii muuqataa sidaasi darteed ayaan uga qaatay sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid a xaaladdan aynu ku sugannay adiguba aad xustay baa ka mid a marka xisbigu xaaladdan adagii lagu jiro mid ku shaqayn karaya ma aha aniguna xisbiga dhexdiisa mid ku shaqayn karaya ma yihi waxaan ogahay hore xisbiga waxaa looga xidhay guddoomiye garabka dhalinyada maxamed sadiiq ninka keliya ee ku dhiiraday ee ku hadhay ee maalintii la soo baxayay ilaa maanta taagna anigu ahaa waa mid mudu markhaati ka tahay
ولي خور كسي هوريس واحد اللي حري حوجي يا عيارة يونس أحمد يونس يا محمد صديق لفتوه ده إلا أن خلاص هو بحنا كمان حرين إيه كوا ما تحرنا سداس لك إيه سداس هو يتحي دمالين بقف إلا اللي جهلي مايو حس بيقولنا وحقو بهاي دي بخابين يرفهم رسمية سنو كمص عنكره ومدنا اللي جمتش بينكره ده كيشي تولب أكبرنا بحاي إيه بقلال كها اللي بريهاي إيه أوضح صوت قصتي واحد بهدلي كلن كي جوري ركض لعي أضيع شيء مضش يمد حيلك حيلنا هر الله كاسة بهدري كاسة قلت إن لنا حكلا نور الدين لما كلات شطي حبنا أيه جان كحزب جينا الحزب كدي قربنا صوت كده هالكيس يكون حيق دانته والله دب ضمبان كلات شطي وارونتها حزب يجوه الرئي يسلك شركيس عن كم النقطة ودني بوها ودني حطي حزب يسول ويونا كسم بوها مضى في ركرو إيه إن سياسة التاجرة هذا قط كشعب كان هذا وعد تاجرة هاي الشعبان ها كل مينا سيدو كلا تاجر على هالشيء عبانها لكن حسب يقوه الرئي يعني اترك جلقيسة كم من نقضي سيدنا باقو بيرا سياسة دي دكو صوب بردك كرا ان كود دوب دلاء عصري ان كود صوب بحي ودني بوها عدنا صعب لقو ما قرين كرا المندي فرسين ان كاملا ميال كرون لقد دي قربتانا ما ترتو لكن حسب يقوه طريقه قو صعوده طريقه ان كمي دهان كريو نقوم غاي ان نفتي دانا نوه بيو مرخاتي البال لقو ده يو حسب يقوه مشاقي ee muddo saddex sanadood oo xoog iyo xoolo iyo tacab ah intaba waan galiyay waxaanan ahay ragii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay labadii sanadood ee la dhacay ee la miirdoonsanaa ee maxay toolay guuldarada la yaboxsaday ragii xisbiga intay kor u soo qaadeen xisbinimadiisa muujiyay ee xisbi mucaarid oo maalin kaliya aan magaranaysay saxda siyaasadda ka bixin ee ku hayay baan aha ween u shaqeeyay oo meel wanaagsan waan soo gaarsiiyay waana li tibi doonaa waliba anaga ku kalsoon tahay way hadan su'aal inta kugu daro shandeyn waday gudoomiyaha xisbiga wadani ee xogayaashii bal isku bedelay ma jirtaa adigoo ka warhayay isku shandeynta inaad ka sii horada arinta new wallahi waa su'aal fiican dadkani loo biyaamiyay tahay warniyo sakara xar muqmuqday aasaasta in wax la qariyo la kala qarsadaana waa muhiim war isku shandeyntu dhe xogayaasha ma aha xogayaashu yaa anigu aan kamid ay kuwa soo saaray xisbiga ma hoggaamiyaan guulna ma gaaraan siyaasadiisana ma dajiyaan war xisbiga isku shandeyntiisa iyo isbedelkiisa hoggaanka xisbigaana iyo u baahan عبد الغادي كذي وقدوميكم الجار عليه استرجل حسب جميل لك مشروع أرضه حد نمبر فوني بس حبت قاسة صنعت أك وامير كا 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 مركب واحد وبا هني حسب إسكوشان دين تيس أي قبل عمته عبد الرحمن محمد عبد الله عرا أنت إسكا كخاصة خاصة لوقا الجار كرا لوناس عنكرا لك وامراته حسب تنو shirki golaha dhexe buu lagu qabanay yeesku shaandheynta maanta la wadaaba yaan umada lagu jahawareerin waa maraato isku shaandheyntu hoggaanka u baahan halkaan marka la taabto ayay isbeddel laga sameeyo xisbiga